رئيس الوزراء حكومة فدرال كصومالية محمد حسين روبلي أيام مقعابي قدقة معمولة يدور الشدو حبناها لبدا أقل برلمان كفدرال كصومالية قارهان كوة كسو جيدا قبل ذو قوية دالكا رئيس الوزراء أيام مقعابي طوان حبنات كواس ونقون دون كوة معمولة يا حبناها لبدا أقل برلمان كا ديغان دور الشدو دون ايد قبل ذو قوية دالكا لغونا قبان دون مقالة عاصمة داي مقدشو وزير دولاها حفيز كرئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا يانا غريه وريكتاد كسو بحضي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء حكومة دا حكومة دا جمهورية فدرال كصوماليا مانتا وحي مقعودي قدiga دورشوينكا قبلادا وقوي صوماليا يدو اللي حيرين ايو لانا تحراع ايو هشيسكي مدحدا دولد فدرال كصوماليا مدحدا دولدها حبناها كا دولد فدرال كصوماليا حكومة دا اوهقاميو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي waxa ka go'an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii sida ku cad barnaamijka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka baarlamaankuna waansixiyay magacaabidu waxay u qoran tahay sida tan magacaabida gudiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Soomaaliland ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ay si wada jir ah u gaareen madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladda xubnaha ka dawladda federaalka 2 October 2020 ee hagaya dhismaha gudiyada doorashooyinka dadban ee 2020-2021 marka uu arkay qodobka 3aad ee habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya kaas oo qeexaya in gudiga maamulaya doorashooyinka Soomaaliland ay soo magacaabayso xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliland qodobka 2aad magacaabid ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay gudiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda Soomaaliland magacyadooduna hoos ku xusan yihiin 1 Khadar Xariir Xuseen 2 Sundus Ibrahim Cali 3 Axmed Daahir Xasan 4 Maxamed Cabdullaahi Jirde 5 Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam 6 Zamzam Maxamed Faarax 7 Najiib Xuseen Samaale 8 Khadar Cabdalle Aadan 9 Saynab Ismaaciil Xasan 10 Ifraax Cumar Ducaale 11 Umayma Cabdullaahi Ciise Good qodobka 2aad gudiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland waxa ay mas'uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya golaha shacabka iyo aqalka sare gudigan waxaa lagu daray 3 xubnood oo ay soo magacaawday xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiska siyaasadeed ay saxiixeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya qodobka 3aad dhaqangalka magacaabida magacaabidani waxay dhaqan galeysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya فلين وعن وبالله التوفيق أحد متوكل هون كابل تي في مقدشو